dalka Turkigu waxa uu dhacaa mandaqada loo yaqaan mandaqada qaradaha waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa dhinaca koonfur bari ee qaarada Yurub iyo galbeedka qaarada Aasiya waa jamhuuriyad ku dhisan nidaam dimuqraadiya waxa uu xuduud la leeyahay 8 wadan isagoo ah dal Ilaahay ku maneystay mandaqad muhiim ah oo istaraatiiji ah boqolkiiba 85 dadka dalkani waxa ay ku hadlaan luqadda Turkiga boqolkiiba 75 waa muslim waxaana uu xubin ka yahay ururka dalalka islaamka golaha reer yurub gaashaanbuurta NATO iyo dalalka dhaqaalaha horumaray ee loo yaqaan G20 laakiin kuma jiro midowga yurub madaxweynaha dalkan waa awoodiisu kooban tahay waa cabdilla guul ra'iisul wasaaraha waddankan waa recep tayyip erdogan bisha tobnaad waxa ay ka mid tahay bilaha ugu qaba waddankan waxaana maalin kasta dul taagan daruuro waxaa ka dhex shaqeeya basas iyo tagaasi kuwaas oo kala baxa magaalada magaalada Istanbul oo ah magaalooyinka ugu qadiimisan uguna faca weyn waddanka Turkiga ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool ilaa 16 milyan oo qof waxaanay kulmisaa labada qaaradood ee Yurub iyo Aasiya magaaladan Istanbul waxay caan ku tahay ganacsiga iyo horumarka adduunka waana magaalo taariikhi ah oo caalamkan guudkiisa ayna ku noolahay looga arimin jiray 400 sano ka hor gaar ahaan markii ay jirtay saldanadii cutmaaniyiinta waanay si gaara taariikhugu leedahay guud ahaan bandiinta islaamka telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa daawadayaashiisa u soo indhindhiyay xaaladda magaaladan waxaa ku yaala meelo badan oo taariikhi ah waa magaalo markaas soo gashay indhaha ugu qabanayaana taariikh u facweyn iyo waliba dhismayaal dhaadheer waxaa looga soo dalxiistaga dhammaan qaaradaha adduunka kaasoo ay ku yaalaan meelo aragtida u wacan guryaha intooda badan dushoodu waa casaan waddankan Turkigu waxa uu qani ku yahay xagga wax soo saarka sida dharka waxa uu isticmaalaa waxyaabo badan oo isagu soo saaro lacagta dalkani leeyahay waxa la yiraahdaa liiro waana mid awood badan ku leh oo waddankan si fiican uga dhex shaqeysa dadka u dhashay waddankani waa dad ku hadla luqadda Turkishka waxaana u soo raacda luqadda Carabiga waana dad jecel dadka ku nool qaaradda Madow ee Afrika gaar ahaan dadka Islaamka siiba dadka Soomaalida waxaa jira kumanaan arday oo deeqa waxbarasho ka helay waddankan waxay intooda badan wax ku bartaan luqadda Turkishka waxa ardayda deeqaha waxbarasho heesha ee wax ka barata waddankan la siiyaa lacag kala duwan waxaana qiimo jaban ku raacan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee waddankan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qayb ka ah wufdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanye ee sodoalka shaqo ku jooga waddanka Turkiga Axmed Saki Daahir Xasan telefishinka qaranka Soomaaliland Istanbul dalka Turkiga